wacan daawadyaal madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud ayaa aaday dalka yuganda laakiin wuxuu ka tegay farriin lagu warramayo inay tahay in baarlamaanka aysan isku imaan karin inta uu maqan yahay iyadoo laga hortegayo qorshe ay wada guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka sacdiye xaaji samater sacdiye frembi iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo ay kaashanayso oo la warinayo mooshin ka dhanah raiisul wasaaraha in gacanta ay ku hayso wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee yuganda oo u uga sii gudbi doono kenya muxuu xambaarsan yahay muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa soo dhowow ayaan ku leeyahay waa maalinnimo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay sagaaliyo tobanka oktoobar labada kun afar iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarne madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ka dhoofay garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho dhowaanahan wax safar ah ma gelin madaxweynaha xili safarradiisa aad ay u badnaayeen toddobaadyo ka hor madaxweynaha soomaaliya culaysyo siyaasadeed oo saaran awgeed waxa uu ka baaqday safarro uu dibadda u aadi lahaa waxaana uu diray ra'iisul wasaaraha iyo xubno kale oo dawladda soomaaliya ka tirsan safarkiisa waxa uu ku gaaray garoonka diyaaradaha magaalada kambaala ee caasimadda waddanka yuganda madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu si aangabasho lahayn xilligan dadaal ugu jiraa in taageero militari oo weyn uu ka helo waddamada ciidamada ay ka joogaan soomaaliya ee howlgalka admis ee gabagabada ah safarkiisa waxaa ku weheliya xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya iyo golaha wasiirada xubno ka mid ah oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga dowladda soomaaliya oo loo yaqaano wasiir madaxaana furan مدحواينا ها سفر كيسة ورباهن ت الدولة دوحيكو دو قحداين ويهامد متشاقو لما نسوش شيقين إنت مع الموضوع وقاعدين دانه دونو ورين يوه إن مدحواينا حاسش يا محمود إنت وصن كبحين dhinaca xayndaabka madaxtooyada khilaaf uu jiray u dhexeeyey qaar ka mid ah maamuuskiisa kadib markii mid ka mida ragga u qaabilsan dhaqaalaha uu dalbaday boqo afartaniyoshan kun oo dolar oo sahay uu ka dhigto madaxweyneha islamarkaana mid ka mida dadkii dhaqaalaha bixinayay uu diiday arintaasi taasi oo buuq xooggan kadib la hakiyey islamarkaana arintaasi si hoose loo xaliyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud tegitaankiisa wadanka yuganda waxaa dadka qaar ay ku qiixayaan inay tahay dagaalka al-shabaab oo uu mar kale u diyaar garoobayo iyo iyo weyrika guute museveni oo uu ka doonayo in hub tiro badan uu ugu deeqo dowladda soomaaliya sidoo kalena ciidanka admis ee jooga soomaaliya uu awood dheeraada ku amro haddaba sidoo kale wuxuu u gudbi doonaa dhinaca kenya oo uu kala hadli doono arrimaha dagaalka al-shabaab iyo xoojinta xiriirka labada dal madaxweyne xasan sheekh maxamuud dalalkan tan iyo markii la doortay shan iyo tobanka mey labada kun iyo labaiyo labaatankii tirada jeer ee uu tagay aad bay u badan yihiin isla markaana inta badan si rasmi a looma soo bandhigo waxyaabaha hogaamiyayaashan uu kala hadlo haddaba iyadoo xaaladdaas ay taagan tahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa lagu eedeynayaa inuu ka tegay farriin culus oo ku saabsan in baarlamaanka aysan shiri karin madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu ku amray golaha shacabka in wax shira aysan qaban karin inta uu waddanka ka maqan yahay maadaama uu aaad uga cabsi qabo in lagu baxo ra'yisul wasaarihiisa xamse cabdi barre oo maalmo ka hor halis weyn galay kadib markii sacdiye xaaji samatar kulan ay guddoomin lahayd baarlamaanka xubno ka mid a is abaabuleen islamarkaana ay ka shaqaynayeen mooshin hoosgelis ah oo kala tuura inay rayisul wasaaraha duldhigaan sababaha tacdiyo xaaji samatar looga ilaalinayo inay shir gudoomiso golaha shacabka ayaad isweyddiinaysaa sharciyan marka madaxweynaha waddanka ua uu ka maqan yahay sii hayaha xilka madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka ayuu noqonayaa sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe macquulna ma noqonayso in shaqadii madaxtooyada iyo shaqadii baarlamaanka golaha shacabka uu isku wado sidaa daraaddeed sacdiye xaaji samater waxay xaq dastuuriya u helaysaa in shirarka golaha shacabka ay iyadu guddoomiso sidaa daraadeed daawadayaal waa sababta looga ilaalinayo sacdiye frenbey in ay shir gudoomiso shirka golaha shacabka federaalka soomaaliya sababtan waxa ay ku soo aaday xili maalmo ka hor madaxweynaha oo isagu iska mashquulsan guddoomiyaha golaha shacabka oo imaaraadka jiray ayaa laga warhelay in sacdiye xaaji samatar iyo xildhibaano badan ay diyaariyeen mooshin ka dhanah ra-iisul wasaaraha iyaga oo leh mooshinkan waxaa looga gol leeyahay in ra-iisul wasaaraha meesha looga saaro waxaana lagu bedelay mooshin xilligaasi laga abaabulayay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk soomaaliya axmed macalin fiqi sida xogta ay sheegayso madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu ka sii gaashaamanayaa haddii shir golaha shacabka ah uu dhaco in xaaladu ay isku beddasho in ra'iisal wasaaraha soomaaliya looga takhalluso sidii baarlabaanka ay uga takhalluseen xasan cali khayre xilligii ra'iisal wasaaraha uu ahaa oo toddoba daqiiqo oo keliya ay ku qaadatay waxaana xamsi laga cabsi qabaa in tiro intaasi ka badan daqiiqadaha ay qaadato maadaama loo arko in saaxiibo siyaasadeed uusan ku lahayn inta badan baarlamaanka soomaaliya tirada xildhibaanada mucaaradka ku ahna aad ay u badan yihiin warar hoose ayaa sidoo kale oo la helay waxa ay sheegayaan daawadayaal in madaxweynaha soomaaliya uu doonayo in marka isaga wadanka uu joogo in uu siyaasadda si dhow ula socdo gaar ahaan dhaqdhaqaaqa golaha shacabka islamarkaana haddii culays badan lasoo saaro ra-yisul wasaaraha si fudud uu u kala furfuro ra'iisul wasaarahan shaaca ka qaaday in uu siyaasadda u soo galay inuu janno ku galo ayaa waxa uu yahay nin aad u qabow aad u degan dadkana aan maagin islamarkaana tan iyo markii xafiiska uu yimid maalinna aan lagu eedeen in hanti dadweyne uu luunsaday ama dad gaara uu dhibaateeyey dadka ra'yisul wasaaraha aadka uga soo horjeeda siyaasaddiisa waxa ay ku doodayaan oo keliya in xilkiisa lagu shaqaysanayo oo uu awooddiisa adeegsan la'yahay laakiin wuxuu sheegay inuu ixtiraam badan u hayo madaxweynihiisa ra-iisul wasaare xamse cabdi barre xildhibaanada ka soo hor jeeda waxa ay ku doodayaan in uu yahay nin aad uga gaabiyey shaqooyin badan oo qabsoomi lahaa sidaa daraaddeed xukuumaddiisa inay fashilantay ayay ka dhigayaan waxay ku doodayaan in golihii wasiirada ee ugu tayada xumaa ee saaxiibtinimo iyo qaraabo lagu keenay meesha uu keenay sidaa daraaddeedna isaga awooddiisa aysan ku imaanin ee awoodda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay ku yimaadeen golahan wasiirada waxayna soo jeedinayaan haddii ra'iisal wasaaraha meesha laga saaro in xukuumad taya badan ay imaan karto inta badan xubnahan xildhibaanada ah waa kuwo kala danleey ah qaar waxay doonayaan in mashaariic gaarah ay dawladda soomaaliya ka helaan si afka loogu buuxiyo oo laga aamusiyo qaar waxaa dhabka ah isbeddelka ay doonayaan oo ra-iisal wasaaraha wax ay ka sheegayaan inay meelmariyaan ayay doonayaan qaarna waxay u muuqdaan inay han siyaasadeed leeyihiin oo ugu yaraan xukuumadda in iskudhashaandheen lagu sameeyo kadibna ay ka soo muuqdaan xukuumaddaas oo keliya ayay doonayaan taasi oo lagu qeexay inay tahay mid muujinaysa in dawladda federaalka soomaaliya dhexdeedaba dadku ay siyaabo kala duwan u arkaan isbeddelka ay doonayaan haddaba baarlamaanka soomaaliya xubno badan oo waxaa ku jira khabiiro ku ah arrimaha ku saabsan dhinaca iyo mooshinada sidaa daraaddeed sacadiye xaaji samatar sacdiye frembi ayaaba ka mid ah xubnahaasi iyadoo ka mid ahayd dadkii sida weyn ula soo dagaalamay ee madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo dhowr jeer oo mooshino la keenay xiligii ee xasan cali khayrena qayb ka ahayd xiligii maxamed xuseen rooblena qayb ka ahayd markii dambana dhinaca maxamed xuseen rooble iyo mucaaradka inay u soo goosatay la arkayey iyadoo firimbi ku dhex yeerinaysa baarlabaanka dhexdiisa sacdiye xaaji samater tallaabada lagu eedeeyey hadda somaali badan ayaa ku taageeray oo waxay leeyihiin waad saxan tahay maanta garab ayaan kuunahay waxaana rajaynaynaa in ra-iisul wasaaraha meesha aad ka qaado ra-iisul wasaare xamse cabdi barre wax dhaqdhaqaaqa oo xafiiskiisa ka socda oo arrintan looga hortegayo ma jiro ilaayo imminka isla markaana ra'iisul wasaaraha fariimaha nuocan oo kala a marka la gaarsiiyo wuxuu sheegaa marka bariiskiisa meesha uu ka dhammaado inuu ka tegi doono inta ka horaysana wax walwal ah uusan jirin ninkan aadka iyo aadka ee diintu ay uga muuqato ee ahludiinka ah ayaa sidoo kale tan iyo markii xilkan loo dhiibay buuqyo siyaasadeed oo la doonaya in lagu furo waxaa ka difaacay madaxtooyada soomaaliya in kastoo dadkoo dhan ahludiin ay yihiin haddana isagaa noo sheegay inuu siyaasadda u soo galay inuu janno ku galo laakiin uusan usoo gelin in uu ninkan dhaqaalaha umadda aruursado kadibna jawaabka uu buuxsado oo uu adduunyada dhinac ka galo sida madax ka horaysay iyo kuwa hadda joogaba ay sameeyaan mooshinkan madaxweyne xasan sheekh maxamuud walaaca uu ka muujinayo ee la qiray in uu yahay mooshin halis ah ayaa ilaayo iminka aan muuqan kulamo waaweyn oo muqdisho ka socda oo mooshin ka dhana ra'iisul wasaaraha lagu diyaarinayo in kastoo hadalhaynta baraha bulshada sheekadan aad ay ugu xooggan tahay oo saacad walbana ay wararkan wax iska beddeli karaan oo xaqiiq ay noqon karaan isla markaana wararka in ay jiri karaan inna aysan jeri karin wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan haddii aad nala soo gaartay waxaan kaa codsanayaa bogga aynu ku leenahay facebooka ee hirka xogaha inaad naga soo raacdo sidoo kalena aad sabscraibe dhahdo bogga aynu ku leenahay youtubka ee xidigaha tub muuqaalkan kanxiga intaynu dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegeenaa sidaa iyo nabadgelyo